iyadoo maalintii shalay ahayd madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo magacaabidii waliba isku bedel ku sameeyay qaar ka mid ah golaha xukuumadiisa ayaa wasiir koray wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi oo maalintii shalay ahayd madaxweyne Biixi uu ka qaaday xilka wasaaradaasi isla markaasina uu magacaabay inuu noqdo xubin ka tirsan guddida taalinta sare ee qaranku waxa uu soo saaray war saxaafadeed uu kaga hadlayay qaabka uu arko in madaxweynuhu ka qaado xilki wasaaradda maaliyadda isla markaasina uu magacaabo xubin ka tirsan guddida taalinta sare ee qaranka saxaafadeedka uu soo saaray wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxa uu dhignaa sida tan anigu waa wasiirka hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaan si waafiya ugu soo bandhigayaa guud ahaan shacabweynaha Soomaaliland gudaha iyo dibadda gaar ahaan dhalinyarada iyo madaxda kala duwan ee qaranka si gaar ahaan madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi in aan si buuxda ugu qanacsanahay xilki wasiirnimo ee laygu nasiyay sidoo kalena aan ku niyadsamahay xilka qaran ee kale ee uu madaxweynuhu mar kale ay igmaday waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba xasuusinayaa lana wadaagaya shacabweynaha aan jecelahay ee reer Soomaaliland in sunnaha xilka qaran amba dowladnimo yahay magacaabis bedel iyo weliba nasiimo balse ay waajib qaran tahay in mas-uul kasta oo loo igmaday xil uu u guto hufnaan hagar la'aan iyo weliba daacadnimo iyadoo la joogo xilligii aynu gacmaha isqabsan lahayn una adeegi lahayn innagoo wada jirna dalkeenna diinteenna iyo weliba dadkeenna innagoo si wada jir ah ula shaqaynayna madaxda qarankeenna sidoo kale waxaa war saxaafadeedka ku yidhi waxaa mahadnaq weyn iyo sharaf weyn iga mudan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xil magacaabistaydii wasiirka maaliyadda muddadii 10 bilood ahayd ee ula shaqeeyay si wanaagsan oo gobannimo leh hawl gudashada xilka qaran isla markaana waxaan ballan qaadayaa in aan si laban laabo u shaqaynta qaranka xil kasta oo ii garto iyadoo la joogo xilligii muwaadinka saaba isweydiin lahaa waxa uu dalkiisa u qaban karo dowladnimada iyo siyaasaddu waxay u baahan tahay samir dulqaad iyo weliba adkaysi ayaa lagu yiri war saxaafadeedka uu soo saaray wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi Maxamed Cumar Cabdillaahi محمد دارق ستار تي في هرقيسه